dawadiyaal saaxiibyaal waxa maanta si wanaagsan loogu ciiray gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale ee maamulka Kirshabeelle mar aan makroofanka la dhaxmaray dadku isku marxabadeenayo ciidda awgeeda waa kuwana qaar ka mid ah telefishinka Star TV uu warbixiyay sida maanta loogu ciiray magaalada Baladweyne salaam alaykum sallallahu alayhi wa sallam ama baa umada Soomaaliyeed gaar ahaan umada ee Kirshabeelle gaar ahaan umada Baladweyne waxaan leeyahay ciid wanaagsan kullu caam wa antum bil khair تقبل الله منا ومنكم تمانتن يا انا قبالها انا اقبل عيدان عيد ده كلاتنا بشبشي برواقو كل كبار الله انا قدكو طما وحله امه الصوماليه مال كستي جوكتو خير بشبش برواقو كش عم بشي ذكر اللي كبار الى كرجينينا وحله هاي امه الصوماليه ولا ليالو وناك وحكستم وحكوي امنيغا اوغوي wanaagsto amniga ayuu ku xirayaan marka amni la helaa la ganacsi karaa marka amni la helaa la shaqeysan karaa marka amni la helaa ayaa sidaan oo kale taa hadda waa kuwan dhalinyarta aniga ku dhig wasaadka weyno hada ciid bardahana isku soo dhufay alxamdulillah ilaahay ma adis wax istaafi wax iyo wax dhibaato iyo wax asna kama jiraan waxaan ilmeynaan la joogo dhalinyarta la joogto markii aan la ciidaayo amni goor sidaas uu ku raagsiya walaalnimada sidaas uu ku raagsinta waxaan leeyahay dhamaanteen umadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto dalka iyo dibadda qaraa waxaan leeyahay kullu caam wa antum bil khair maanta waa maalin ciid ah aniga wixii wax leeyahay abshir xash weyni oo aan qoonaa magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan taraf xash weyni waxaan ka mid ah dadka maanta u soo baxay inay ku ciidaystaan ciidda markaysan ee Yurubka waxaan ku ciidanaa magaalada Baladweyne iyo isku degan yahay dadka muslimiinta waxaan gaar ahaan dadka reer Baladweyne ama gaar ahaan dadka ku nool Hiiraan oo diinina qayb ka ah sanadkan waxaa lagu xiray kulli sanad aad u qiimo badan waaye wax dhibaato ma jiraan jooga oo degan yahay magaalada iska caadi dhalinyaradu waxay soo baxday saaka iyo maxaa ku raadaa iyo ciyaalka inay ku dhiidaan maxaa ku raadaa magaalada Baladweyne gaar ahaan inkastoo magaalada aysan lahayn meel xadiiqooyin oo ciyaalka ay ku baashaalaan laakiin waa magaalo iska weyn oo jooga oo iska degan yahay anagana waxaan sugeynaynaa dadka kale magaalada Baladweyne magaalada caafimaad iyo ciyaalka محمد توان عيلاو تلفيشك عالمي ستار تي بلدوين.